kulan wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkan xogaa dunida waxa ku soo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degel kasta xogteenani waxaad ku dhageysan doontaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay in laga helay xanuunka corona sida ugu dhacay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xanuunkani corona inta uu ku sugnaa Imaaraadka Carabta xog dhab ah ayaad dhageysan doontaan musuqmaasuqii ugu weynaa oo ku soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya oo si adag warar ugu qaaday ugana hor yimi tallaabo uu doonayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo buuqa ka taagan qaadka keenaya ee Soomaaliya ee fasaxday iyo Turkiga oo si dirqa uga badbaadisay afduub oo Iiraan ay ku fulin lahayd safiirka Israa'iil ee dalka Turkiga iyadoo xidhay ugu yaraantii 10 ka mid ah saraakiisha Iiraan ee meelaha fogfog waxa ka toogta oo doonaya in weeraro ay ka geystaan gudaha dalka Turkiga. Xiisadda ka dhex hoosan Israa'iil iyo Iiraan iyo xogaa kale ayaan idin soo gudbin doonaa. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa shaacisay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud laga helay xanuunka corona kadib markii baadhitaan lagu sameeyey afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Cabdikariim Cali-Kaar. Wuxuu sheegay in madaxweynaha uu ku dhacay xanuunka corona balse xaaladiisu ay wanaagsan tahay, waxaana sidoo kale afhayeenka madaxweynaha uu sheegay in madaxweynaha uu dib uga soo laabtay dalka kadib markii laga helay xanuunkani. Afhayeenku ma faahfaahin sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday corona, laakiin waxaa la isweydiin karaa sababta keentay in baadhitaan caafimaad lagu sameeyo iyadoo aysan jirin wax calaamadaha oo ka muuqda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saddexdii maalin ee ugu horreysay waftiga madaxweynaha oo ku sugnaa waddanka isu taga Imaaraadka Carabta waxaa lagu karantiilay sababo la xidhiidha in cudurka laga helay xubna waftigiisa la socday ah, iyadoo cudurkani inta badan lagu kala qaado neefsashada. Waxaana laysla dhex marayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud macaamilka tooska ee uu la sameeyey xubnaha waftigiisa ka hor baaritaankiisa caafimaad lagu ogaaday in xanuunka uu qabo. Waxaana intaasi dheer in madaxweynaha kulan uu la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Imaaraadka Carabta sida xogta Shiine ay shaaca ka qaaday dhowr maalin ka hor karantiilka lagu sameeyey xubnaha ka tirsanaa waftiga madaxweynaha, balse Imaaraadka Carabta ayay soo hortaagtay waftiga madaxweynaha in kulamo toosa ay la qaataan madaxda sare ee Imaaraadka Carabta inta ay marayaan baaritaan caafimaad. Waxaa jiray hadalayno badan oo ku saabsan safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaatay muddadii loo qorsheeyay in ka badan oo ahayd 2 maalmood. Ilo wariyada ayaa sheegaya in xanuunkani corona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waftigiisa ay ka qaadeen Imaaraadka Carabta maadaama dalkaasi farabaan ay ku hayo xanuunka corona. Heerka xanuunka corona ee Imaaraadka Carabta ayaa kor u kacay iyadoo la diiwaan geliyo in ka badan 1400 oo ah tiro maalinle ah Imaaraadka Carabta, tiradaasi oo horey u ahayd 200 oo kiis maalintii. Si kastaba, afhayeenka madaxtooyada wuxuu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud howlihiisa dowladda uu sii wadan doono uuna gurigiisa isku karantiili doono. Inta badan dadka uu ku dhaco xanuunka corona ayaa ku kala duwan calaamad ahaan, sidoo kale dadka ayaa ku kala duwan muddada xanuunkan ay uga soo kaban karaan. Qaarkood waxay ku qaadan kartaa 7 toddobaad, qaarkoodna 7 toddobaadyo, qaar kalena bilooyin, halka qaar kalena sanado ay ku dhowdahay. Dadka qaabka sahlan ugu dhaco waxay qaadan kartaa inuu ka soo kabsado 7 toddobaad ama 2 toddobaad. Qofka sida daran xanuunkani uu haleelo waxay qaadan kartaa inuu ka soo kabsado wax ku dhow 1 sanadood. Waxyaabaha la sheegay inuu sii sahlo xanuunkani in si daran qofka ugu dhaco waxaa ka mid ah balwadaha ee sigaar cabidda, khamri cabidda, iyo sidoo kale jimicsi la'aanta. Dhinaca kale, warbixinada kale ee quseeya arrimaha Soomaalida iyo caalamkana, Soomaaliya waxaa laga doodayaa fasaxa qaadka ee ka yimaada dalka Kenya. Nairobi ayaa qarka u saaran inay dib u hesho suuqeeda qaadka ee Soomaaliya. Malaayiin dollar oo ganacsatada qaadka ee Kenya ay kaga qasaareen tan iyo markii madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu diiday ganacsiga ee halka dhinaca ee Kenya ay doonayso inay ka hesho Soomaaliya ee loo soo dhaafiyey Muqdisho. Horaanta bisha soo socota ee July, labada dalay ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa la filayaa inay saxiixaan heshiis laba dhinaca oo dib loogu fasaxayo qaadka
ee ka yimaada dalka Kenya sida ay sheegeen warbaahinta dalka Kenya Kenya ayaa dhowr jeer diiday in dawladda Soomaaliya wax muuqda ay uga bedelato suuqa qaadka hoggaanka cusub ee dawladda federaalka Soomaaliya ayaa koox siyaasiin ah oo macaashtoona waxay ku cadaadinayaan in heshiis degdeg ah uu dhaco qaadka Kenya walaaca ugu weyn ee dib u fasaxidda qaadka ka yimaada Kenya waa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa u xusul duubanayaan in dad gaar ah oo xukuumaddiisa ka tirsan ama saaxiibadiisa loo xidho suuqa qaadka ee Kenya. Xubnahaasi qaar ka mid ah ayaa la sheegay in hore ay ula soo galeen ballan Kenya oo lagu maamuusayo haddii qaadka la fasaxo oo ay suurtageliyaan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madobe ayaa la sheegay in durba uu gadood ka muujiyey qorshaha dadka qaar ee la rabo in loogu xidho ganacsiga ka yimaada qaadka Kenya oo markii horeba ahaa mashruuc dadka shacabka ah aysan faa'iido ugu jirin. Guuxa arrintani ee dhex taalla siyaasadda Soomaalida gaar ahaan waa hadalhayn ay ka abuurtay Golaha Shacabka. Sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Aadan Madobe wuxuu sheegay dhowaan inaan la aqbali doonin heshiis aan la soo marin baarlamaanka Soomaaliya, taa oo qasab ka dhigaysa in heshiiska Kenya loo diro baarlamaanka. Waa fariin weyn oo diidmo xambaarsan, taas oo ka dhigan in aan lagu qanacsanayn sida dadka qaar ay uga fakarayaan inay dib u qaataan mashruuca qaadka ee Kenya oo malaayiin lacag ah ay ka faa'iidaan. Xukuumadda imaan doonta waxaa hortaala xisaab ku saabsan ka badbaadinta shacabka ee siyaasiyiinta madaxweynaha ku hareereysan, kuwaas oo tafaxaydanaya boobka mashaariic lagu talagalay in shacabka wadajir ay uga faa'iidaystaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mudaxilaadkiisii hore lagu eedeeyey in dalka uu kala kulmay musuqmaasuqkii ugu baahsanaa abid ayaa mar kale waayihiisa cusub wuxuu ku daafuri karaa heshiis oo ku tirtiri karo waayahaasi hore, ama sidoo kale uu ku soo celin doono bog kale oo madow. Uma badna in Xasan Sheekh Maxamuud uu sumcad badan ay ka qaadi doono haddii shakhsiyaad gaar ah oo isaga danay ay ugu jirto uu ku abaalmariyo qadaraaska qaadka ee Kenya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madobe waxaa la aaminsan yahay in sumcad badani uu ka dhexli doono haddii uu ka hor yimaado in dadka qaar ee danaha gaar kale leh ay aftoobtaan in ganacsiga Kenya dib loo fasaxo iyagoo doonaya in lacago ay ka faa'iidaan. Dad badan ayaa qaba in kooxda mashruucani qaadka Kenya oo ololeynaysa ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sumcad darro degdeg ah ay soo hoyn karaan. Dhaqdhaqaaqa arrintani waxaa isha ku wadahaya gudahan shacabka Soomaaliyeed, kuwaas oo raadinaya in suuqa Kenya ee qaadka ka yimaada lagu bedelo wax macquul ah oo bulshada Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan. Dhinaca kale, xogaha kale ee dunidana sardoonka Troya ayaa shaaca ka qaaday inay fashiliyeen qorshayaal Iiraan ay ku weerari lahayd safiirkii hore ee Israa'iil ee Turkiga oo ka dhici lahaa magaalada Istanbul. Siday ku warrameen warbixinada, Iiraan ayaa qorshaysay inay aftoobto dhowr dalxiisayaal oo Israa'iil u dhashay iyo diblomaasiyiin ku sugan Istanbul oo ku jira safiirkii hore ee Israa'iil iyo xaaskiisii ayna diyaariyeen hal wadeenada weerarkan fulin lahaa, iyadoo qaar ka mid ah Israa'iiliinta la badbaadiyey wax yar ka hor inta weerarkan uusan dhicin. Sardoonka Turkiga iyo booliiska Turkiga ayaa iska kaashaday inay xidhaan ugu yaraantii 10 qof oo lagu toonsan yahay in weerarkan ay fulin lahaayeen, waxaana ku jiray xubnaha la sheegay inay ahaayeen kuwa meelaha fogfog ka toogta iyo dad ka shaqeynayay hotel ku yaalla Istanbul oo qorshahani la maleegayay. Wakiilada ka tirsan sardoonka Iiraan iyo ilaalada kacaanka ah ayaa iska dhigay arday, ganacsato iyo dalxiisayaal si ay u aftoobaan saraakiishan ee Israa'iil. Turkiga waxay sheegtay in sardoonka Israa'iil ee Mossad ay heleen digniinahani ee khaaska ah oo ay u gudbiyeen ka hor weerarkani saraakiisha Turkiga. Saraakiishu waxay sheegeen inay jiraan ugu yaraantii 3 cunug oo Iraaniin ah oo weli aan la xidhin, isla markaasna lagu raad joogo si loo soo xidho. Waxaa la rumaysan yahay in Iiraan ay aad u doonayso in meel un ay ka aftoobto saraakiisha sare ee Israa'iil kadib toddobaadkan uu khilaafkoodu uu kor u kacay. Warka ku saabsan shaqaalkani ee la fashiliyey wuxuu yimid wax yar un kadib iyada wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil iyo ra'iisul wasaaraha cusub ee Israa'iil
oo booqasho ku tagayay dalka Turkiga waxana Israa'iil si isdaba joog ah ay digniin uga muujisay muwaadiniinteeda ee ku sugan Turkiga xogena wana inta dhugaha kale idii soo gudbi doono nabadgelyo.